بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل معانا ونعكسن تاو ضيال من البند نجد تاو نسان وعن سو قرن هذه هي أنها ودي نسوم رنشر نور وحين نجد سو قريك ودهان جيجا سومالي دي عالم كبا وسط السيدين كيمان يستوديا وكوباد وتلفزيون كل يهيم قال ده هرجيسة وركا هذه ربرالك النقطة وحيد الله رمي دون تاني وفيس عبد الله هي قد بدأ جوا وين تكون مغل دون تان وركينا نوح كم ذا dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay meel marisay sharciiga doorashooyinka Soomaaliya buuga hodanka baahan iyo himiladeeda uu qoray Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa habeenimadii xalay ahayd lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa tartanka orodka maratoonka oo ka bilaabmay magaalada Hargeysa tawadayaal wararka caalamka naga soo gaarayna waxa kamida dawladda Liibiya oo kumanaan geel ka soo daabushay waddanka Australia dad laga soo celiyay waddanka Shiinaha oo u dhashay Ukraine oo shacab caraysanay basaskii sidee ay weerareen waxay tawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena imigii aadna intaynaan u gudagelin qodobada iyo qodobada kale oo ku daawan doontaan baahinteena wareed qadaradeega bulshada.